haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamada media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe share gambeel ka furo daawarkii ugu dambeeyay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada galmudug ayaa si toosa khudbadahooda u socotaa isla markaasina hadal jeedintooda ayaa si toosa u socotaa magaalada usamareeb isla markaasina musharaxiin cadcad ayaa halkaasi jooga halka dhammaan ay kasoo wada horjeesteen musharaxiintay u tartamayay ahlusunna waaljamaaca iyo mucaaradka oo xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa iminka bannaanka ka jooga si kastaba ha ahaatee musharaxiintii madaxweynaha farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayr ay wateen qoorqoor iyo madaxiisayaashiisii ayaa iminka hadal jeedinaya isla markaasina qol yar oo ku yaala magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa laleeyahay in ka badan dhowr iyo labaatan xildhibaano ayaa dibadda kaga maqan isla markaasina inta kale ayaa xaadir ah si kastaba ha ahaatee hadal jeedinta ayaa iminka toos u socoto wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya wararka naga soo gaaraya dhuusamareeb ayaa sheegaya in goor dhow ama iminka ay magaaladaasi ka socoto xildhibaanadii galmudug ay dhegaysanayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulkaasi isla markaasina ay ku-xigeenadiisa kulankan waxaa shir guddoomiya dhegdar maxamed nuur gacal oo ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka iyadoo oo soo xaadireen ilaa iyo 72 sida la sheegay oo iskugu jira wufuud xildhibaano iyo dhammaan inta danayso xildhibaanada ayaa haatan dhegaysanaya khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee goor dhow halkaasi ka bilaabmad isla markaasina rag badan ay kusoo sharaxeen ilaa 9 musharax oo 4 ka mid ah u taagan yihiin xilka madaxweynaha iyo 5 kale ay u sharaxan yihiin xilka madaxtinimada ama madaxweyne ku-xigeenka ayaa jeedinaya barnaamijkooda waxqabadka sida uu shaaciyay guddoonka cusub ee baarlamaanka galmudug isla markaasina iminka si toosa dhegaysanayo iminkadan ayaa nila hadlaya ayaa waxaa halkaasi khudbad ka jeedinaya madaxweyne ku-xigeenkii hore master carabey oo iminka la shaqayn jiray cabdikariin guuleed isla markaasina halkaasi khilaaf xooggan oo kala dhexeeya in muddo ah haddaba musharaxiintii u tartamayay ayaa magacyaashooda sidaan kale ah waa kuwa madaxweynaha u tartamaya iyo ku-xigeenada u tartamaya axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa lambar 1 ku jira lambar 2 cabdiraxmaan maxamed sabriye lambar 3 axmed shire maxamed falagle iyo 4 axmed cabdilaahi samatar ayaa layiri sidoo kale musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeenka ayaa iyagana kale ah 1 cali daahir ciid 2 axmed yuusuf warsame taajir 3 saadiq cabdulaahi xaashi 4 maxamed xaashi cabdi carabey oo ah ninka hadda khudbadii socota horeyna usoo noqday madaxweyne ku-xigeen galmudug 5 cabdiqani sheekh cali diini ayaa iyagana u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka dhinaca kale waxaa muuqata in weli go-aankii 4 musharax ugu saameynta badneed mucaaradka aheyd ee doorashada galmudug oo cdc yahay kuwaasi oo kale ah cabdiraxmaan maxamed odowaa gamaal daahir guudaali cabdulaahi faarax wehliye iyo cabdidheere musharaxiintan ayaa si cad uga biyo diidan inay ka qayb galaan tartanka doorashada iyagoo eedeyn culus u jeediyey dowladda soomaaliya arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo ay beesha caalamka ka dhigtay sii socoshada khilaafkani waxayna ugu baaqday dhinacyada isku haya galmudug inay wax waliba ku dhammeeyaan wadahadal si looga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed isla markaasina ay galmudug mideysan halkaa kasoo baxdo si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa dheg jalax u siinin cabashooyinka kala duwan isla markaasina ay dhammaan ka maqan yihiin siyaasadda galmudug midaysan isla markaasina iminka qol isku soo xiray oo hadda ay dooranayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen si kastaba ha ahaatee berita ayaa la filayana halkaasi madaxweyne ay ku doortaan haddii ay doortaan ma socon doontaan caqabadihii ugu waaweynay ayaa lugta la gashay galmudug sidoo kale waxaa dhuusamareeb xali lagu doortay guddoomiye ama shalay lagu doortay guddoomiye isla markaasina ayagana waxay dooranayaan bisha soo socda 1-deeda ama 2-deeda ilaa 5-teeda madaxweyne halka madaxweyne xaaf u galkacay joogan asina u dooranayo xaaladdu waa waswas waxaa macquul ah ee siyaasada iska soo horjeeda madaxweyneyaal iska soo horjeedo ciidamo iska soo horjeeda inay halkaasi kasoo wada baxaan si kastaba ha ahaatee qodobadayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wararkaasi ee galmudug dhinaca kale oo iminka war iminka soo baxay musharaxiinta diidan doorashada galmudug oo baaq cusub soo jeeda islamarkaasina sheegay in la joojiyo dhegaysiga khudbadaha ee madaxweyne farmaajo iyo khayro ku amreen in maanta la qabtay dhuusamareeb dhinac ka socdo islamarkaasina 15 cisho dib loo dhiga dadka laisku keeno 4 musharax oo horey ugu soo horjeestay inay ku tartamaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa soo saaray baaq cusub oo la xiriira doorashada galmudug kadib markii saakay ay arkeen
in halkaasi musharaxiintii u tartamaya ama dowladda federaalka soomaaliya ay wadatay ee iminka hadaljeedintoodii markay arkeen kadib ayay soo saareen qoraal. Musharaxiinta kale Cabdiraxmaan Odowaas hor usoo sheegnay kuu taale iyo Cabdidheere iyo Cabdilaahi Weheliya ayaa qoraal ay soo saareen, waxay ku dalbadeen in muddo 15 cisho ah la joojiyo howlaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, maadaama ay Gaalkacyana kusoo direen oo Gaalkacyo halkaasi madaxweyne Xaafo olole ka wado. Si kastaba ha ahaatee, tan ugu weyn ayay tahay arrinta Dhuusamareeb iminka ka socota ee dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaysa in halkaasi dadkii iskhilaafsan ay ayadana musharaxiinta ay dhegaystaan. saamilida siyaasadeed ee galmudug waa inay 15 cisho isugu yimaadaan shir degdeg ah si loo dhammaystiro khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada galmudug midaysan. waxaa la yidhi galmudug oo midaysan ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen 4 musharax, islamarkaasina la doonayaa 15 cisho in shir degdeg loo isugu yimaadaan, islamarkaasina ka wada tashtaan xaaladda oo loo dhammaystirin yahay, islamarkaasina hal dhinac ay u rarnayn baasha ay si toose musharaxiinta u wada tartamaan. laakiin intii qol la isku soo xiray dowladda federaalka soomaaliya ay tiraahdo berito ninkan ayaa soo baxaya madaxweyne ah, taasna wax soconaysa ma ahan. waxa ay ku baaqeen in la tixgeliyo codsiyada saamilayda siyaasadeed ee galmudug iyo beesha caalamka iyagoo madaxda dowladda soomaaliya ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka taagan, islamarkaasina gebi ahaanba ay ka maqan yihiin dadka wax ku leh deegaanada galmudug, islamarkaasina qaar ka banaanka ka joogo ay si toose ay heshiiska ula dhigaan ayay dhaheen. baaqan musharaxiinta ayaa kusoo aadaya xilli ay beesha caalamka ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed ee galmudug, iyagoo ku baaqay dhinacyada isku haya tanaasul, islamarkaasina si tartiib ugu wada heshiiyaan. si kastaba ha ahaatee, waxaa macquul ah birinta ra-iisul wasaare Khayr iyo howlwadeedinsa haddii ay birinta halkaasi iyo asxaabtiisa la shaqeeya Dhuusamareeb joogta, haddii birinta halkaasi madaxweyne ay soo saaraan in beesha caalamka naftigiisa ay aqoonsan wayso. si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa iminka aad u cakiran. dhinaca kale, Ilhan Cumar oo ka hortimid qorshaha Donald Trump ee bariga dhexe islamarkaasina si weyn usoo jeedisay, Ilhan Cumar oo ka tirsan Kongareska Mareykanka ayaa si weyn uga hortimid qorshaha nabadda bariga dhexe ee uu soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. qoraal Ilhan soo bandhigtay soo dhigtay bartiida fariimaha gaarka ah ee Twitterka ayay qorshaha la sugayo ee Trump ee ku tilmaamtay mid dhac ah oo aan lahayn mid nabadeed, ayay tiri. sidoo kale waxa ay shaacisay in weli lagu dhagan yahay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaana qorshahan uu yahay mid ceeb iyo khiyaano ah, ayay tiri. intii lagu sameyn lahaa soo jeedin xilka qaadin oo la dacweyn lahaa labadan hogaamiye ee lagu dhagan yahay inay gaaraan qorshe nabadeed waana arrin ceeb iyo khiyaano ah, ayay tiri Ilhan Cumar oo qoraal soo dhigtay bartiida gaarka ah ee Twitterka. Ilhan Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa sidoo kale carrabka ku dhufatay in qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo bandhigay uu yahay mid aan loo dhammayn islamarkaana aan laga qayb gelin dhinacyada ay khuseeyay arrintaasi. hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Trump qorshahaani uu ku dhawaaqay xilli uu garab taagnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sidoo kalena sheegay in qorshihiisa bariga dhexe ay fursadii ugu dambeysay ay ka heli karaan Falastiin, ayuu yiri. si kastaba ha ahaatee, Ilhan ayaa tiri nin maxkamad ku socoto oo iminkaba xilka laga qaadi rabo inuu qorshahaas weyn gaaro waa mid khiyaano ah, ayuu tiri. dhinaca kale, Senator Farole oo eedeen ujeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaasina cambaareyn xoogan ujeediyey, Cabdiraxmaan Maxamuud Farole oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadooda yahay deegaanada Puntland ayaa ka hadlay khilaafka dhinaca waxbarashada ee isdhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. waxa uu sheegay in warbaahinta kula hadlay garowe ee dowladda federaalka aan looga baahnayn inay kala furfurto waxbarashada Puntland, islamarkaana uu sheegay in agaasimihii imtixaanka wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Shahiid ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. maaha in dowladda Soomaaliya ay furfurto waxbarashada Puntland hadda, wuxuu yidhi hadba sargaal in ay qaadato sax ma aha, hadda agaasimihii imtixaanka waa la dafay oo yidhi oo la taliye ayaa laga dhigay, ayuu yidhi. dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayuu Senator Farole ugu baaqay inay adkeeyaan ku dhaqanka dastuurka dalka, sidoo kalena uu sheegay inay Puntland xaq u leedahay arrimaha waxbarashada. wasiirka waxbarashada Soomaaliya xildhibaan Cabdulaahi Guudax Barre ayaa dhawaan sheegay in ardayda Puntland, gaar ahaan kuwa dugsiyada sare, aan wax shahaado ah la sii doonin ilaa iyo ay ka qayb galaan imtixaanka dowladda, ayaa layidhi. si kastaba ha ahaatee Farole ayaa arrintaasi sheegaya. dhinaca kale, gudoomiyihii ayaa iminka soo hadlaya xilliga doorashada, oo markii aan farsamada isla fiirino guddiga farsamada iyo qaabka ay u dhacayso iyo saacadda aan idiin soo sheegi doono
aada u maasantiin kulanka todobaad waa noo xiran yahay waxa noo ballama xilliga doorashada hadduu la yiraahdo waa maasantii mar kale kaasi wuxuu ahaa ayaad maqlaysaan toos u socday gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee galmudug master gacal iyo xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa isla markaasna hadal jeedintii imika soo gabagabeeyey xaaladdu waa washwash fadlanala joog oo daawar bixinadeena xiga waxaa macquul ah ina isla caawa ayagana ay musharaxiinta ahlu sunna waljamaaca ay ka dhegaystaan khudbadahooda haddaad doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi